isuduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ee gobolka daadmadheer Saleban Maxamed Cabdulle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka daadmadheer ayaa waxa uu ka hadlay xarigu sheegay in loo geystay mas-uuliyiintii ugu sarreysay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee gobolka daadmadheer waxaana uu sheegay sababta xarigaasi inay ka dambeysay dowladda hoose ee degmada Oodweyn taasoo uu sheegay inuu mayorka magaalada Oodweyn u soo bandhigay mas-uuliyiintani cashuurta taawaro laga hirgelinayo tuulooyinka Ceelsame iyo jaamacadda Ciinaasho oo ka tirsan gobolka daadmadheer waxaanu sheegay inuu mayorka magaalada Oodweyn ku degdegay xadhigga mas-uuliyiintani xilli ay ku jireen xal u raadinta arrintani waa sida uu hadalkiisa u dhigay waana kan isagoo arrintani faahfaahinaya isuduwaha wasaaradda telecommunicationka ama isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda waxaan halkan doonayaa inaan kaga hadlo ama aan idinka iftiimiyo maalmihii u dambeeyay in ay shirkadda Telesom iyo dowladda hoose aad muddo in murug ay dhexdooda uu ku jiro inkastoo wasaarad ahaan anagu roolka aan ku leenahay aad muddo in waxyaabo badan ay lagu tumanayo sharci ah aan u leenahay anagu waxa yaacni shaqadeeda ah kuna tumanayaan golaha deegaanka ama meeyarka degmada Oodweyn kaasoo caadaystay inuu telecommunicationka gobolka ama isgaarsiinta gobolka hadday ka yimid tahay iyo hadday shirkadii kala tahayba aad muddo inuu ishu gaaray iyo fiir gaar ah uu ku hayo run ahaantii anagu wasaarad ahaan waxaan u abaalayna maaha kamana yeelayno wixii shaqadeeda cidna uga habramayno wixii cashuur ah ee dowladda hoose leedahay ama ay qaadanayso waa halkeeda tal cidna cashuur cidima diido laakiin waxaa jira constitutionka dowladda wixii cashuur ah cidima diidayso oo waa la garanayaa nin cashuur qof diidaya shirkad iyo shacabtoona ma jiro waxaase la diidi karaa ama qofku uu ka biyo diidi karaa waxaa xaddaafka ah laba taawar oo laga taagayo celxume iyo meesha la yidhaha jaamacadda Ciinaashe ayay ka bilaabantay sheekada dowladda hoose ama meyrku uu soo dhigay oo uu leeyahay 80 million lacag boon u joon soo gooyey taariifad ugu sasaleeyay ma jirto oo dalka u taala oo 80 million dhigaysa ma jirto waxaan leeyahay shirkadda Telesom mas-uuliyadda shirkadda iyo hantida shirkadda waxaa mas-uul ka ah wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ee gobolka daadmadheer ama guud ahaan wasaaradda ayaa mas-uul ka ah in hantida qaranka ama hantida bulshada ee sharaayga ay u ilaaliso oo igman wax xii xariga shalayta ku dhacay mas-uuliyadda shirkadda Telesom ee lagula kacay shirkaddana ciddii qabtaba qabta waa qalad aad u weyn run ahaantii ka wasaaradan waan ka xunahay waa qalad aad u weyn lagana hari maayo rag hore u caadaystay inay shirkadaha qalqal geliyaan oo ay musuq iyo wax ka dhex baaraan ayaad muddaa inay imkana usoo dhigtay shirkadii gobolka dowladduna way arkaysaa run ahaantii in dhadheer ayaa lagu hayaa cidda qaladaadka waaweyn ku wada isgaarsiinta gobolka ama diidan horumarka gobolka ee isgaarsiineed dowladdu way arkaysaa wax laga indha qarsanayana maaha runtii wax qabad u ahaana tallaabo insha allah tacaala laga qaadi doona qaladka hadii ay yeeshaan waa la baadhayaa arrinta oo baaritaan shirkadina alaana wax ka xumi ma jiro way shaqaynaysaa insha allah tacaala waxaan imkanaushada ku jirnaa in xalkeeda la gaadho waan soo daynaynaa qaladkaasna waa laga daba tegaya cidiidii qaladka haddii nimankaasu ay yani hadda hadii la isweydiisanayo cashuur ama la weydiinayo qofka cashuur dee system lagu weydiiyaa uu leeyahay shirkadu shirkadu meel iyo madax laga xijaabay leedahay telecommunicationku oo dee makhaayad qof meel ka shitay ma aha shirkadu waa shirkad min gobol dal ilaa dibad xiriir leh oo shirkada waaweyn weeyaan waa shirkadaha horumarka dalka kow kaa weeyaan cid la danqaabaysaana ma qurux badnaa ama waxyeelaysaa in dee sidii system wax yacni systemkii dowladda xusuu disita ama sharciga wax loo disto in wixiisa inta soo file gareeyo ugu dhiyo oo ka codsadaabay ahayd laakiin waa xarig wallahi maayar kuma garanayo meel ku keenay waana qalad baan leeyahay qaladkaana mid lagaga hadhayo ma aha anagu wasaaradahana waan doon taagan arrintaas Sabad Cali Axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star.